afayeenka ciidamada booliska ee Soomaaliland ahna taliyaha ciidamada nabadgelyada waddooyinka gaashaanle sare Faisal Xiise oo la hadlay Star TV waxa waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeymo loo soo jeediyay oo sheegay in ciidamada booliska ee Soomaaliland ay sifo sharci darro ku haystaan ugaas Cabdiraxmaan Diiriye oo ka mid ah madax dhaqameedka Soomaaliland arintaas waa arin waxba kama jiraana waana la fooyd ninkaasi wuxuu leeyahay maxkamadda waa la horgeeyay xeelanta waa la horgeeyay kiiskiisa waa la qaadayaa waxa gacanta ku haysa maxkamadda ee booliisku waxa ma haysan karaan booliisku markii ninku wuxuu naada 48 saacadood waxay xaq u leeyeen waxa door geeyaan ay xilal door geeyaan soo qabartay 24 25 26 ayada marka booliisku qof ma haysan karo oo iyagu dad ma haystaan wuxuu xuleeyay sharciiga maxkamadda xilalta galkiisa ma haysa waxay ka soo baxana dibba laga soo sheegto afayeenka ciidamada booliiska ee Soomaaliland waxa uu sidoo kale u sheegay in ciidamadoodu aan istifa sharci darro ku haysan Muniir Axmed Ciigaalo oo ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee wadani iyo wariye Cali Mahdi Jibriil Xasan oo iyagu in muddo ku xiran saldhiga dhexe ee magaalada Hargeysa Faisal Xiise marka la arintaasi ka hadliya ayaa wax weeyay waxa weeyay marka wariyashii dambe bay galeen nimbay dhaawac u geysteen horan TV uga hadlay nimbay dhaawac u geysteen dambi si wada jir ayaa lagu dayay inay wax u geysteen ilaahay maxayday muxuu ahaa magaciisa jirreen ilaahay wax u geysteen kiiskooda gacanta lagu hayaa maxkamadda xilaltu yaala taas waxa ka soo baxay dib loo soo sheegay hadalkan ka soo yeeray afayeenka ciidamada booliska ee Soomaaliland ayaa waxa uu ka dambeeyay kadib markii maalintii shalay shir jareed ee magaalada Hargeysa ay ku qabteen ehelada uu ka soo jeeday ugaas Cabdiraxmaan iyo ururada xuquuqul insaanka ay ku eedeen ciidamada nabadgelyada amniga ee Soomaaliland inay sifo sharci darro ku haystaan ugaaskaasi isla markaana maxkamadda degmada Hargeysa ee hore ugaaska u xukuntay oo wax dambiye lagu waayay Cabdiraxmaan Abdullahi Fantastic Star TV Hargeysa